بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما نكسو قيب قلياشة وبركن ككالي يميق والله سمعان لان وردان أقاسمها قودة وسارة داريمها قودها تشارلس وكسو عدا هاي أدى يو أنك أونسم iyo qaban qaabiyashii xafladan urux soolka dhamaantii aad iyo aad u maasantiin kulankeena maanta aan isugu nimi oo ah toobar soconaya muddo 3 maalmooda kuna saabsan sida looga warramo khilaafaadyada bulshada dhexdeeda ka dhaca iyo cid la xogta laga qaadanayo halka loo marayo nidaamka loo marayo xogta shaandheenteeda iyo hubinteeda waxaan runtii aad iyo aad ugu rajaynayaa inaad ka faa'iido doontaan khibrad iyo aqoon iyo xirfad iyo waliba tala wadaag aad idinku isweydaarsataan oo inta halkan aad joogtaan ay idin noqoto in aad idinkuna afkaarta iyo xogaha iyo waliba xiriirka aad isweydiisaan. Marka tababarkani waxa uu daba socday tababar sanadkii hore December aynu bilownay, labadiisii wajiyo horena ay dhammaadeen kii saddexaadna 2020 bisha uu dhici doono oo aynu kala shaqeynay isla hay-addan UNSAM. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hay-adda UNSAM iyo mas-uuliyiinteeda oo maanta uu Charles nagala joogo oo muddadaasiba aanu ku wada hawlanayn sidii saxaafadda loogu toobari lahaa inay aqoon u yeeshaan arrimaha khilaafaadka ee bulshada dhexdeeda ka dhacaya. Waad ogtihiin inta badan waanad ka warhaysaan waxyaabaha ka socda social media-ha, haddii ay tahay geeska iyo haddii ay tahay Soomaalida iyo haddii ay tahay Soomaalilandba, in baraha bulshadu iminka ay noqdeen meelaha ugu badan ee xogaha runta ah iyo kuwa runta aan ahaynba lagu baahiyo, qofka saxaafiga ahna looga baahan yahay inuu isagu noqdo xogta ama ilwareedka la raadsanayo ee xaqiiqada warka social media dhex cararaya loogu tagayo. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo baahday qofka saxaafiga ah inuu aqoon u yeesho ka warramida khilaafaadka. Marka aad iyo aad baan ugu rajo weynahay in uu wax badan ka qaban doono oo uu bidhaamin doono qaabka la rabo qofka saxaafiga ahi in uu u shaqeeyo xilliga khilaafaadka, waayo waxaa la rabaa inuu qofku ogaado cidda uu xogta ka doonanayo, halka uu doonanayo, nidaamka uu marayo. Mas-uuliyad weyn baa qofka saxaafiga ah saaran in uu hubiyo oo uu hubiyo oo uu hubiyo oo uu hubiyo xogta uu soo qaado inta aanu bulshada la wadaagin, ama social media lahaw ama xarun warbaahineed u shaqeeyo. Mas-uuliyad weyn baa ku saaran xogta aad halkaa ku gudbinaysaa waxay noqon doontaa mid bulshada waxtarta amaba waxay noqonaysaa mid bulshada kala kaxaysa. Marka tababarkan uu dhammaado, ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaanay xogteennu noqonin mid bulshada kala kaxaysa, laakiin ay noqoto mid xaqiiqada bulshada u tabisa, mas-uuliyado fara badanna ay ka saaran tahay qofka saxaafiga inuu hubiyo oo intaanu bulshada u gudbinin. Marka tababarka 3 maalmood buu inoo soconayaa, 3 maalmood inagana waxaa laynaga rabaa in aynu waqtiga ilaalino, in aynu ka qayb qaadashada iyo ka qaybgalka xilliga su'aalaha iyo ay socdo casharadu socdaan inaan noqono dad soo jeeda oo ka faa'iideysta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan soo dhaweynayaa inta gobolada ka timi iyo inta Hargeysa ka timiba tababarkani intuu socdana mas-uuliyad weyn aynu iska saarno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.